madaxweynaha <muchas> jamhuuriyada somalilan mudane muuse biixi cabdi waxauu xafiiskiisa ku qaabilay wafti ballaadhan oo ka socday dalka faransiiska oo hogaaminayey safiirka dalalka somalilan iyo somaaliya u qaabilsan ambasador antonio sihin oo ay weheliyaan xubno muhiimah madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi waxauu wafdiga ku bogaadiyey booqashada ay ku yimaadeen somalilan waxauuna warbixin dheer ka siiyey xaalada guud ee dalka iyo taariikhda somalilan isagoo u sharaxay hanaanka geediga horumarka nabadgelyada ee dimuqraadiyadda somalilan ku tallaabsatay islamarkaana waxa uu madaxweynuhu u caddeeyey wafdiga mowqifka goonaysotaagga somalilan isagoo uu soo jeediyey in dalka faransiisku uu gacan ka geysto sidii somalilan aqoonsi buuxa uga heli lahayd caalamka geesta kale waxa uu madaxweynuhu isagoo ka duulayay doorka iyo dadaalka xukuumaddiisa ugu jirto dardargelinta howlaha qaranka waxa uu sharxay qorshaha shanta sane ee soo socda oo ay qayb ka yihiin shaqaabuurka dhallinyarada iyo horumarinta arrimaha bulshada madaxweynuhu waxa uu ka dalbaday hay-adda mucaawinooyinka u qaabilsan dalka faransiiska ee loo soo gaabiyo a f d in ay xafiis ku yeelato somalilan kuna soo biirto sanduuqa horumarinta dhaqaalaha ee somalilan ee loo soo gaabiyo s d f isla markaana ay somalilan ka taageeraan sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka khayraadka badda sidoo kale madaxweynuhu waxa uu u soo bandhigay waftiga xaaladda abaareed ee ka soo cusboonaatay xeebaha iyo gobolada dalka waxauuna ku adkeeyey sidii ay gacan uga geysan lahaayeen duruufta abaareed isagoo ku wargeliyey in horraanta sanadka labada kun iyo sagaal iyo tobanka ay dalka ka qabsoomi doonaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu waftiga u sheegay in wada hadalladii hore u dhexmaray dalalka somalilan iyo soomaaliya dib loo bilaabi doono somalilanna ay door bidayso in waddan dhexdhexaad ah lagu qabto wada hadallada labada dhinac wafdiga dalka faransiiska ayaa dhinacooda madaxweynaha uga mahadnaqay sida qiimaha leh uu qaabilay ugana warramay xaaladda guud ee dalka iyo qorshaha xukuumaddiisa ee shanta sanne ee soo socdaa iyagoo oo ballanqaaday in dhammaan wixii shidkaasi lagaga wada hadlay kula noqon doonaan dalkoodii sida ugu dhaqsaha badanna ay ugu soo jawaabi doonaan waxa uuna kulankaasi ku soo dhammaaday guul iyo saafgarad madaxweynaha somalilan waxaa kulanka ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici iyo wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan doctor sacad cali <several> share <Jews> xubnaha wafdigani ka socday dalka faransiiska ayaa waxay iyaguna ka koobnaayeen shan xubnood oo uu hogaaminayo safiirka faransiiska u qaabilsan dalalka somalilan iyo <in> soomaaliya <menober> ambasador <natural> antonio <na> stephan <selling> uh, <I2> <Anyway> emmanuel dagon canol dajame cabdinuur barahami